waxa maanta xarunta tiyaatarka qaranka ee magaalada Muqdisho lagu soo bandhigay guuleystayaasha filimka gaaban ee xuquuqda aadanaha kaasi oo ah tartan film jilis ah oo ay dhawaan ay qabatay hay'adda xuquuqul insaanka Human Rights oo kaashanaysa xafiiska qarmada midoobay ee Soomaaliya filimkan ayaana ka hadlaya xuquuqda aadanaha waxaana munaasabadda lagu soo bandhigayay tartamayaashii ku guuleystay filimka ka soo qaybgalay ku-xigeenka ergi gaarka ee qarmada midoobay ee Soomaaliya wasiirka wasaaradda haweenka xuquuqul insaanka xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale marti sharaf kale filimka gaaban ee xuquuqda aadanaha ayaa ah filim qayb kala duwan ka kooban waxaana tartanada ku galay jiliyaal kala duwan iyadoona ugu dambeyn ay ku guuleysteen jiliyaasha maanta la shaaciyay oo ka kooban shan koox waxa uu garee faahfaahinka bixiyay filimkan iyo sidoo kale ujeedadiisu waxay tahay shirkuxiinka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda Soomaaliya Cabdixakiin Jimcaale Aadan sidaad maanta halkan ku wada aragtaan tiyaatarka qaranka waxaa lagu soo bandhigay filim ka hadlayo filimka filim gaaban oo ka hadlaya xuquuqda aadanaha ee timurida xuquuqda aadanaha ee Soomaaliya filim yaro kooban oo de ka hadlaya xuquuqda aadanaha iyo bandhigiisa meeshan lagu isugu yimaaday ilaa 400 qof ay isugu timid maanta oo 7 bisha 2023 filimkaas oo daawashadiisii aad loogu daala dhacay maanta halka lagu daawaday filimkan wuxuu quseeyay barnaamijka xuquuqda aadanaha iyo dadka ummada Soomaaliyeed ee ka wasaarad ahaan maanta barnaamijkan halkan anaga iyo waxa ku soo qabanay hay'adda UNSOM ee daawashadiisa halkan la soo yimid saake aroortii hore soo qayb galay xafladan Human Rights-ka maadaama ay tahay 78 guuradii Human Rights-ka xilligii intii ka soo wareegtay maanta sanadkii ay tahay maalinteedii la qabanayay filinka aan soo bandhigteen iyo dhalinyarada filinka soo dhigteen su'aalahan ka weydiiyay waadarkaysay maxaa idin ku kalifay maxaa sababay maxaa curiyay intiiba way itiyaad iga jawaabteen oo aad ii sharaxdeen sida idinku kaliftay sida keentay marka aad iyo aad bu wanaagsanaa filinku xafladda meesha ka dhacday Human Rights-ka aanu wadnay aanu abaabulkeeda lahayna aad ba wanaagsanayd marka kale qaar ka mid ah guuleystayaashii tartanka ku guuleystay ee filmka gaaban ee xuquuqda aadanaha ayaa iyaguna dhankooda la hadlay warbaahinta qaranka taysan gurada oo Human Rights oo 38 jirsatay si gaar ah waxay diiradda u siinaysay in Soomaaliya oo matqana lagu sameeyay filmo gaaban oo dad yaani amba ahaadaan dad oo film sameeyaal amba dad hadda ayaga ku cusub inay ay la wadaagaan talentigooda marka hore magacaygu waa Salmaan Usmaan Sharif ee filmka aan sameeyay waxaan ugu magacdaray Still I Have a Hope wuxuuna ka hadlayay gabar yar oo dhibaateysan oo filmil qurux badan lahayd nolol qurux badan lahayd oo dhibaato badan dib kala kulmaysa marka filmkaygu wuxuu ka hadlayay qofka inuusan niyad jabin dhibaato walba oo soo mara qofka inuusan niyad jabin magacaygu Maryam Maxamed Cali ayaa la dhahaa waxaa ka tirsanahay jilayaasha filmka Keen oo maanta ku guuleystay kaalinta koowaad ee tartanka loo qabanayay filimada gaagaaban waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kaalinta koowaad kusoo baxnay anigu waxaa ka qaatay booska xukeenka filimka gaaban ee xuquuqda aadanaha ayaa ah filim muhiim u ah bulshada iyadoona qayb ka mid ah inta munaasabaddu socotay la soo bandhigay dadkii daawanayana ay si weyn ugu riyaaqeen hanad karaama warbaahinta qaranka